salaamo saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 24-labaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinna dheeraada oo ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cumar Filish waxa uu shaaca ka qaaday in Muqdisho ay ka jirto arrin halis ah oo ka daran qaraxyada. Xooga kala duwan oo ka soo baxaya kursi si gaara loogu xiray farmaajo saaxiibkiis, kursiga Fahad Yaasiin oo kala qaybiyey xubnaha guddiga xallinta khilaafaadka oo Mareykanka duqeyn culus ayuu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukrain. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalkan laagsar, share gareeyo labadaag saaxiibada. Waad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna aynoo soo gudbinaya wararka si uu faahfaahsan. Aad baad u mahadsantahay. Halka waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal, haatanna markaanu sii aanbaqaadno qodobada warka janaalkana. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa qarax barqnimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen dad goob joogayaala. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo marayeen halkaasi. Kadib qaraxa, ciidamada ayaa fureen rasaas, waxayna xireen dhaqdhaqaaqa meesha wax ka dhaceen, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Ma cadda khasaaraha ka dhashay qaraxan, balse xaaladda goobta qaraxa lagula beegsaday ciidamadan ayaa ahayd saacadii aanu kasoo gudubnay mid aad u kacsan. Sidoo kale ma jiro wax faahfaahin ah oo saraakiisha laamaha amaanka Soomaaliya ka bixiyeen qaraxaasi, waxaana jiray baaritaano kooban oo ay sameeyeen ciidamada. Qaraxan ayaana qeyb ka noqonaya falalka liidiga kuwa dhanka amniga oo maalmihii ugu dambeeyay kusoo badanaya gudaha caasimadda, kuwaas oo geysanaya khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weeraradan ayaana kusoo aadaya xilli dalku uu ku jiro xaalad kala guura, waxaana weli socda doorashada xubnaha golaha shacabka oo haatan heer gabagaba ku dhow. Dhinaca kalena, guddoomiye Cumar Filish waxa uu shaaciyey in Muqdisho ay ka jirto arrin ka halis badan qaraxyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Aana duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, oo khudbad ka jeedinaya kulan ka dhacay degmada Dharkiiley, ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka magaalada Muqdisho. Cumar Filish ayaa sheegay in maalin walba loo soo gudbiyo xogta qaraxyada iyo dilalka ka dhacaya gudaha caasimadda, balse wuxuu tilmaamay in haatan ay ka halis badan yihiin dhibaatooyinka ay geysanayaan dadka isticmaala maandooriyaha. Waa sidoo hadalku dhigay degmooyinka gobolka Banaadir: dhacdooyinka ka dhaca maalin walba wixii dhaca 24 saac waa la isoo gudbiyaa, qaraxyada dhaca kuwa madax jabiska ayaa wax disha, yacni dhibaatooyinka kale ay abuuraan waxaas wax ka khasaaro badan oo aan loogeyn ayaa jira, waana dadka daroogeysan dhibaatooyinka ay geystaan, ayuu yiri duqa Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray in dhibaatooyinka maandooriya uu ku hayo bulshada ay shan jeer ka badan yihiin falalka ay geystaan kuwa isqarxiya ama wax dilaya. Inta qof daroogeysan uu dilay ama dhaawacay ayaa shan jeer waxa ay ka badan tahay kooxaha kale oo isqarxiyaasha ahi dhibaatada ay geystaan, ayuu sii raaciyey. Duqa Muqdisho ayaana fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka maandooriyaha iyo kuwa cadowga ku ah noloshooda. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyay kordheen dhibaatooyinka amni darada ee ka jira caasimadda oo ay haatan ka socoto doorasho. Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilihii ugu dambeeyay waday wacyigelin ballaaran oo ku aadan sidii loola dagaalami lahaa maandooriyaha iyo kuwa ka ganacsada. Kursiga Fahad Yaasiin waxa uu kala qaybiyey xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ku kala qaybsamay fasaxa ay qaybtooda fasaxeen kursiga Hoob Ebersideed 6 oo caddii uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoona uu kursigan ka mid ahaa ilaa 6 kursi oo maalintaasi lagu doortay magaalada Beledweyn. Warqad lagu daabacay barta guddiga xalinta khilaafaadka ee Facebook-ga ayaa lagu shaaciyey in la fasaxay kursigaasi, oo wax yar kadibna warqaddii ayaa laga saaray barta guddiga kadib markii uu xoogeystay khilaafka xubnaha guddiga iyo cadaadis la sheegay inuu soo wajahay. Warqaddan ayaana looga jawaabay
jawaabay tallaabadii ee labada maalin ka hor oo guddiga doorashooyinka ee federaal ku hakiyay natiijada doorashada kursigaasi. Wararka ayaa sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka ay markii horeba isku khilaafeen in aanan warqadan lagu baahin baraha bulshada, taasi beddelkeedna si toos ah loogu diro guddiga doorashooyinka ee federaal iyo guddiga doorashada Hirshabeelle. Xoog aanu helnay ayaa tilmaamaysa in warqadaasi uu ka dambeeyay guddoomiyaha guddiga oo ku xiran Villa Somalia, balse ay ka soo horjeesteen xubnaha kale ee guddiga. Ila wareediyaha ayaa sidoo kale sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu guddiga xalinta khilaafaadka ku cadaadiyay inay warqadaasi ka saaraan bogooda. Warbaahinta ayaa faahfaahsan in guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka aanan ahayn kuwa madax bannaan, marka aad eegto saameynta ay ku kala leeyihiin labada xafiis ee dalka ugu sareysa, waana mid ka turjumaysa sida ay u macno beelayaan waajibaadkii loo igmaday guddiyadaasi. Khilaafaadka ugu dambeeyey ee kasoo baxay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ku soo aadaya xilli ee maalinta Jimcaha oo biri ah ku eegtahay muddada lagu heshiiyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka tii oo ay muuqatay inaanan wadadeedii laheynin. Ilaa iyo hadda kuraasta golaha shacabka ee la doortay ayaa 475 kursi oo 38 ka mid ah ay haween ku soo baxeen, waxaana weli harsan 100 kursi. Docda kalena xoga kala duwan waxa ay ka soo baxayaan kursi si gaar ah loogu xiray Farmaajo saaxiibkiis. Warar lagu kalsoon yahay oo uu helay dabagalka wararka ayaa sheegaya in kursiga beesha galmaax oo ay hore ugu fadhiisay Dr. Eesam Mina Xasan Shibis uu hadda madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xiray Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaalle oo ay saaxiibo dhow yihiin. Yuusuf Jaalle ayaa hore u soo noqday maareeyaha guud ee hay-adda saadaasha iyo duulista wada Soomaaliya, balse xilkaasi waxaa laga qaaday markii lagu eedeeyey dib u dhac iyo in safaradiisa dibadda ay bateen. Farmaajo ayaana ku qancinayo Yuusuf Jaalle kursiga beesha galmaax maadaama uu Yuusuf uu tirsanayo xumaan uga timid saaxiibkiisii Farmaajo oo uu ka mid ahaa xubnihii ugu dhadhawaa markii uu xilka qabtay iyo ka horba ololihii doorashadiisa. Wararku waxa intaa ay ku darayaan in tartanka kursiga hoob hal eberleh ee beesha galmaax ee tartankiisa ku jiraan xubno uu ka mid yahay xildhibaanka beesha Cali Cumar ku matalay Hirshabeelle Cabdullaahi Cadde Muuxuddiin Darbaweyne oo kasoo jeeda beesha Mataan Cabdulle iyo xubno kale, balse markii ay arkeen damaca Villa Soomaaliya ay ka quusteen isla markaasna aysan wax dhaqaalaaba ku bixin doonin ololooda. Qorshaha ayaa ahaa in sanadkan kursiga beesha galmaax la siiyo beesha Maxamed Muuse ama Mataan Cabdulle ama Cabdulle Galmaax maadaama ay sanadkii hore qaateen beesha Cali Cumar. Warar kale ayaa sheegaya in kursiga sanadkan la siin doono beesha Maxamed Muuse ase yeeshee loo xiri doono qof dumar ah, walow wararkaasi uusan ahayn mid la hubo. Waxaa hore kursigan ugu fadhiyay Mina Xasan Shibis oo xilligan hami ay ku tartanta laheen maadaama ay ku ceebooday beesha ay ku matali jirtay oo ay ka tirsanayaan cabashooyin badan. Geesta kalena Mareykanka ayaa duqeymo culus waxa uu ka fuliyey qayb ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka Mareykanka ee AFRICOM ayaa faahfaahin dheeraad ka bixiyay howlgal dhanka cirka oo iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda 22-kii bishan ka fuliyeen deegaanka Dudubley oo gudaha dalka Soomaaliya ka tirsan. Warsaxaafadeed ka soo baxay AFRICOM ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan lagu beegsaday goob ay ku sugnayeen xoogaga Al-Shabaab, isla markaasna ay haatan socoto qiimeyn ballaaran oo ku aadan khasaaraha weerarkaasi ka soo gaare kooxdaasi. AFRICOM waxay sidoo kale xaqiijisay inaysan jirin dad rayida oo ku dhaawacma ama ku dhinteen duqeymahaasi. Qiimeynta khasaaraha dagaalka ayaa weli la sugayaa. Qiimeynta bilowga ah ee taliska ayaa inaysan jirin dad rayida oo ku dhaawacma ama ku dhinteen duqeynta ayaa lagu yiri warsaxaafadeedka ay soo saareen taliska AFRICOM. Bayaankan ayaana sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Mareykanka loo fasaxay inay fuliyaan weerarada lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya ee la howlgala kuwa Mareykanka sida uu dhigayo ogolaanshaha isticmaalka ciidanka cirka Mareykanka ee sanadkii 2001. Mareykanka ayaana sidoo kale shaac ka qaaday inuu qaadayo tallaabooyin looga hortagayo weerarada halista ah oo ay fuliso kooxda Al-Shabaab oo kordhiyeen maalmihii dambe weeraradaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Mareykanka ee Afrika ayaana qaadaya tallaabo weyn oo looga hortagayo khasaaraha soo gaara dadka rayidka. Dadaaladan ayaana ka duwan weerarada aan loo meel dayin oo ay Al-Shabaab sida joogtada ugu geysato dadka rayidka, ayaana lagu yiri warmurtiyeedka AFRICOM. Duqeyntan ayaana noqonaysa tii ugu dambeysay oo uu Mareykanka ka fuliyo gudaha dalka kadib markii uu bilooyinkii lasoo dhaafay hakiye weeraradii ka dhanka ahaa Al-Shabaab.
وهجاج داود يالي مكان وحنو إيجينا روش كأي وير إيرك يدول كأكو قادد دلك يوغرين دولد روش كأي دومبس أكبر لاضي وحاو مدحوين فلاديمير بوتين أجويري هالجل ملتري أجارة تن أوصو أفجرسا تضباديو لما لا أولي وحاو كده مع سنيا يوغرين خود بد مغال ووجدي الشعب كروش كأيو بوتين كوشيجي إن هالجل كان لوجون ليه هاي إن لجرديو مال ملتري كعاجن يعرب ترك ناسين weer ragentaal loo adeegsaday iyo qaraxyo ayaa laga soo sheegay dhowr goobood oo ka tirsan dalka Ukraine oo ay ku jiraan Kiev iyo sidoo kale magaalooyin kale wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa Ruushka ku eedeeyay inuu weerar xeerka iyo dhulka ku soo qaaday dalkiisa wuxuuna qaramada midoobo ugu baaqay inay sameeyso wax walba oo suuragal ah oo lagu joojinayo xisadda mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda Ukraine ayaana sheegeen in ciidamada ka socda dalka ay dariska yihiin ee Belarus روس ay ku biireen weerarkan uu Ruushku ku qaaday Ukraine taas oo ka dhigan in weerarkan uu sidoo kale Ukraine uga socdo dhinaca Waqooyi Belarus waxay in muddo aba gacan saar la lahayd Ruushka dadka qaar ayaana dalkan yar ku tilmaamaan mid uu adeega Ruushka weerarkan dhinaca Waqooyiga waxa uu heliya mid kale oo dhinaca bari uu bilaabay Ruushka waxana jira warar sheegaya in Ruushku uu sidoo kale dhaqdhaqaaq military ka bilaabay Waqooyiga dalka Ukraine madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in uu hubsiin doono cid walba oo doonaysa hub sida laga soo xigta warbaahinta madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu taleefanka ku la digiisa Ukraine kuna wargeliyay in Mareykanku iyo dalalka kale ee isbahaysiga kala dhaxay ay qaadi doonaan talaabooyin adag oo looga jawaabayo weerarka Ruushku ku qaaday Ukraine Biden ayaana weerarkaasi ku tilmaamay mid aan cudurdar lahayn madaxweynaha Ukraine ayaa iga dalbaday inaan hoggaamiyasha dunida weydiisto in ay si kulul uga hadlaan garab istaagaan shacabka Ukraine ayuu yiri Biden oo war qoraal soo saaray madaxweynaha Mareykanka ayaana sheegay inuu kulan la yeelan doono hoggaamiyasha G7 maanta oo Khamiis isagoona ku hanjabay in cunaqabteen adag la duldhigi doono Ruushka ra'iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson oo iskugu yeeray golihiisa wasiirada kulan degdeg ah si ay uga arinsadaan jawaabta UK ka bixin leedahay arrin tan ayaana la sheegaya inay dhankooda wadaan dadaal xoogan wuxuu ku eedeeyay Putin inuu doortay wadada dhiiga iyo burburka wuxuuna ku hanjabay in Putin uu la kulmi doono go'aan adag Marsiyoreysa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa reer galbeedka u diray digniin adag isagoo si toos ah uga hadlay telefishinka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in jawaabta dalkiisa ay noqon doonto mid degdeg ah hadii la isku dayo in la hor istaago howlgalka uu dalkiisu ka bilaabay Ukraine waxaa loo qaatay inay fariintaasi ku socoto dalalka reer galbeedka oo ilaa iyo hadda Moscow ku soo rogeen cunaqabteen adag kuwa kalena balan qaadeen guud ahaan Daawud iyo wanaagaynta warkii waad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan hadaan nagu cusubtaa Daawud nagu soo biir oo subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24 ga janaalkan ku baahin aragtidiin halka oo nagu reeba muqaalka share gareeya laakiin waynu muhiim Daawud iyo wanaagsan tiin daawashada iyo la socodka warka janaalka dabagalka wararka